اسكورن نكري وحو كوميدي هاي شغالها جنبي جاي كشغينيا اسمها دكدن قرعد وريا مقعا حميد الله حميد الله ودكات كتمي حميد الله كتميد مقعينا واي مقرينا مقرينا يا مايا ودن كيما هنديا بنغلاديش باكستان افغانستان واي افغانستان افغانستان مقالدي مقالدي كابول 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 امتى سنه هلكن جوجتي لبا اف سومالي قاعد بو في عيني انا قاعد هيري سمول ما حد كقبت هالدكد هلكن هدا هداك خلون كلون قباي امك كلون بتسوق بنسا هدا انت كوكو قادتها انك كلون سوق بستيد يا ما صدح دقيقه شن دقيقه 8 دقيقه او هلدك كم الكمين؟ هل دقيقة؟ بل تسوي توان دك ما بات كمين؟ تسوي تس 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 شو قبنا شو؟ ما هل كان وقاب لازم بنا هل كان كم وسمين يا؟ هاي تس ما كليش إن تسوق قبته. مركا مع شذي بام سواد كو قديم إيشا؟ والله ما غينا ونيجا. ضيا ما قديم بام سوا عشو عاود عنا إيشا؟ ما قرينا. مايا كلونكا ملايكا غورما غونيسا غورما مايا انا حدا كمين حدا هل حبة وقبل بس هل حبة قبطي ان نكون ضيقا الرير افغانستان ان وحي شاقين ادي ادو سهل انتهي ان كلون هل كان لقيس وجه لابتو واركيسان حبة با هل كانوا تالا ان سيدا وينين dadana waxaan u maleeynaa ku sii sugun bay noqonaysaayo qada iyo casho midna noqonmaysee bal haday ma karo waa ku celiyo waxaan eegayna waxa nasiibkiisu badda ka soo siiyo laakiin arintan waxay muujinaysaa siday u sahlan tahay in badda Soomaaliya kaloon laga helo oo dhowr daqiiqadood kaliya ku qaadatay markii hore bal imi karo waa la eegayna wali waxba ma haysid ان marka uu kaga soo qaadi waayay deedna ان marka loo hadare ku celiyay bal waxa leegayna markana waxa calafku badda ka siiyo ka waran Soomaaliya Soomaaliya ka waran ka waran mahay Soomaaliya nolosheedu siday tahay ma fiican tahay alxamdulillah fiican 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 ma sha Allah dayma ka Soomaali baad noqotay Soomaa يا سومالي بعد نقطتي مكسومة أفغانستاني متهيدي مكسومالي بعد تهديبو أنا قاعد أنا قاعد سومالي أفغاني كل ولا لا ولا لا مشكلة كل مسلم ولا لا ولا كل مسلم ولا لا ان كلون كهل كانت كهشوا ملايكا مين أنت أنت وين أنت مركوا عشادي بعدين مكسومين سميع وثمينة وثمينة أنا كنا حبض ما دي سوق قبل. أوكي، نو مشكلة. هاي اللي كانوا مدوين بندورية. شبرا هاي دين مغضى كلون كيباي كقب سنيان أما كاميرا مراي سنيان بدا دوشي ده واركيسان سيدا إلى هاي ويسغار ساقيو نولها شبرا هو مال دير كبدوني يان كلونكا وأنا كرانا يان هدبا ماشي وشوغو ninki afgaaniga ahaayee een isaguna kaluunka dabanayay meeshii hore uu ka dhaqaaqay oo qudhiisu saahan kaashin biraha la mid ah ayuu waday marka xaggan uu soo dhaqaaqay waxaan u maleynayaa xaggana uga wanaagsanaatay xaggii hore bal hadda xaggana wuxuu ku hayay inuu leeyagayna wariya halkana fiican halkana fiican miya وحبا ما هيسد نكي اوضاقا هاي رير افغانستان اشغالا هاد دكدا قرعاد كمدها اساقو حبتك اليوم انت صوهلي لكي وحنو مالين يدين عنو يمي كتشوغنا هادو يمن لها طبان اي اللباتان اي صدون اي انتو دونو ايو هلي لها هل كان سويدين كم مغضابان مالين يا كلونكي او رنتي قفكو هو سودقا قعان تاوكو سوقب سنكر ايو
انجنير اسماعيلو ان كلونكم سيدان ugu soo dhawaada ان halka dhismaha dikadu ka socdo ha walaal saas ugu soo dhawaada jambigaan ku teedsan ان jambigaan oo dhan dugaalkaan oo dhan buu soo galaan asagoo nooc walba leh ان argoosatoon hoos bay ku dhagantaa oo dhagax hada ilaa 12 meter buu biyo hoosada ku jira hoos markaa u daadagtina argoosatadi iyo octobaski iyo lobsterki labadaba waa u tagaysa kalunka noocyada kala duwan sida taraaqada iyo ان iyo kuwa la midka dushaas ay ku ciyaarayaan marar waxa soo galay kaloon aan waa weyn bo meelaha ku ciyaarad arkaysaa waxa arkaysaa xumbaradii maalin la weeysana waxaan nibir weyn xumbaradu intii aan garanayn waa dolphinki weey ha ma timaada ayaduna halka ayadun waa timaada ayadoo boqolaal iyo rasuul la socoto bay dhinacaan ku ciyaartaa ayuu ogureysa mararka qaarkood waxa aan aragnaa nibiri yaan weeytan nibiri aad moodaysid inuu marka leeg yahay doon inuu leeg yahay baa soo baxay neefsanaya dhowr jeer buu kor u booday marka een waa ilaah maadi khayraadkii oo dhan waa ku idiliyay badda een de marka waxaan u maleynayaa shaqaalahan dhismaha dekedda ka shaqeynaya qadadii inoo doona iyo quraax xagan ka raadsanaa iyo sariibadii kaluunka doonaya waxa ma jirto xagan baa lagala soo baxaya maya nin u xil saaran baa jira quraacda kaluunka lagu quraan laa wuu soo doonaa waa la baxaa waa dubtaan qadadana sidoo kale nin qof soo dirsadaan waa la baxaan wayna kala doortaan may nooca marabnay noocaas noo soo qabay yiraahdeen marka ilaahay fadli mararka qaarkoodna waxa dhacda cagafka inay daraan waa kaluunka meesha iscayrsanaya intay saa u soo daraan oo biriga ku daadiyaan ay kala haraan kaluunka markay biyo ka mirmaan marka waa ilaahay mahadiis cagafta jeegaysa waxa weeye injineer ismaaciilow kuwan dekedda dhisaya miya waa kuwan waaweyn ayaa gacankooda dara kuwan waaweyn excavatoriska gacanta leh saas intay ugu foorarsato gacanta saa u soo darta baaldigan bay soo daraysaa biyihii iyo kaluunka isku soo qaadaysaa halkaan ay break waterka korkiisa ku daadinaysaa kaluunkii oo marka firiqfiriqlaha ka haraya biyihiina waa iska miirmaya markaasay aruursadaan oo iska meeshaanay marka biri qaadanayaan barbecue iyo wax ka samaysan imika waxaanu ka baxnay magaalada garacad oo ilaa shalay aanu ku sugnayn kadiiban baa noogu horeysa magaalo aanu geli doonno haddii aan la yidhaahdo waxaanu beegsanaynaa magaalada garoowe oo aanu rajaynayno imika waa 10 subaxnimo ilaa 4 meelaha inaanu geli doonno de bailet maa sidaa arkaysaan waxa weeye cabdisalaan markaa imikuna waa nala soconaysaa